Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga iyo hay’adda ADRA ayaa tababar u qabatay shaqaale ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo laga kala keenay 26 tuulo oo ka tirsan gobolka Sool looga radan lahaa ilaalinta badqab ee caafimaad ee xoolaha. Waxaana ka soo qayb galay iskudwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas-uuliyiin ka socota hay’adda ADRA iyo maayarka degmada Laascaanood. Ugu horey halkaa waxaa ka hadlay iskudwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Cabdirashiid Maxamed Bootaan iyo mas-uul ka socda hay’adda ADRA ee ku nool Soomaaliland siiba gobolka Sool wax weyn taraya. Haddii la doonayo in caafimaadka xoolaheena la sugo, ciddii sugi lahayd waa idinka. Degan Soomaaliland dhexdiisa in aanay dhicin baahi qofkaasi uu tuulo kale ama magaalo kale dhakhtar xoolaad ugu doonto, nin waliba uu dhakhtar ku helo oo xoolo dhaqato ah deegaanka uu degan yahay. Ta u weyn ee laydinku yeedhay waa taa. Marka qof walba waxaa la doonayaa inuu sugo intii karaamkiisa baahida degmada ama tuulada ama magaalada uu ka yimi inuu baahideeda sugo, wixii la baray inuu gaarsiiyo. Halkan waxaanu ula sugan maayarkii magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen, madaxa hay’adda ADRA oo ah hay’adda siminaarka fangaraysay, kaasoo ah kii saddexaad, Ismaaciil Cabdikariin, ardaydii 26-ka ahayd, labadii macalin ama facilitator. Waxaan ku baran doonaa daryeelka iyo xanaaneynta xanaanada xoolaha. Waxaa laydinka soo kala dooray oo laydinka soo kala xulay 26 degmo ama tuulo isugu jira oo gobolka Sool ah. Mas-uuliyaddiina annaga waa naga soo wareegtay, annagoo hay’addii ah iyo isuduwihii oo shaqadan baartina nagula ahaa isuduwaha xanaanada xoolaha Mr. Cabdirashiid. Mas-uuliyadda hadda laydinkeenna marasa, marka aad waxbarataan, marka aad casharadan sida ay tahay u qaataan, marka laydin siiyo dhawooyinkii aad ku howlgeli lahaydeen muddada ugu horeysa, dee mas-uuliyaddii iyo xoolaheennii iyo deegaankeennii idinka idin saaranta. Dee laydin tilmaami maayo baan u malaynayaayo mas-uuliyadda dhinaciisna inaad ka soo bixi doontaan. Annagu dhinaca ayagii waa ka soo bixi doonaa insha allahu tacaala. Qabanqaabadii way noo soo gabagabowday, maanta waa anaga halkan isugu keenkeenay ilaahay mahadii. Tababarku waa inoo socon doonaa muddo 9 cisha buu halkan inooga socon doonaa, galaas ku qaadan doonaa 5 cisho oo dambena field trip baynu bixi doonaa, deegaanadii iyo xoolihii baynu tegi doonaayo, xoolihii baynu soo dhaweyn doonaa, xoolihii baynu talaali doonaa. Intaasoo dhan waa laydin barayaa insha allahu. Waxa ugu dambeyn halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, hay’ad degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ka mid ah hay’adaha farkuturiska sida Hagarlaanta uga shaqeeya. Maanta waxa farxad noo ah inaan kala soo qayb galno tababarkan oo runtii socon doona muddo 15 cisha ahna tababar muhiima oo muhiim ah xagga xoolaha. Saad u socotaan kolley iyo gobolka Sool, goboladu waxbay ku kala caan yihiin oo gobolka Sool xagga xoolo dhaqatada oo gobol xoolo leeya oo muxuu ahaa xoolo yihiin lafdhabarka koowaad ama isa dhaqaalaha ee gobolka ay tahay xoolaha nool. Qadar Tarabi, Somnius TV, Laascaanood.